faah-faahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaro ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya kaas oo lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga soomaaliya baabuurka la qarxiyey oo ahaa cabdibeleh ayaa ku socdaalayey waddada daarusalaam waxaana qaraxan uu ka qabsaday halka loo yaqaano suuqa jayga sida aynoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah gebi ahaanba gaarigan ayaa burburay waxaana ka dhashay khasaaro lixaad leh oo soo gaaray ciidamadii saarnaa cabdibilaha inta la xaqiijiyey ugu yaraan ilaa iyo shan askari ayaa goobta ku dhintay kuwaas oo ka mid ahaa ciidamadii saarnaa baabuurka qaraxa lala eegtay waxaa sidoo kale dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray dadka leh oo shacab ah oo ka dhowaa goobta ayadaoo dhimashada rayidka ay iyaduna tahay ilaa iyo saddex qof sidoo kale waxaa goobta gaahay ciidamo dheeraad ah iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga oo ku baxay dhacdadaasi balse wax war ah kama soo saarin qaraxaasi dhanka kale kooxda ururka al-shabaab ayaa durbaba sheegatay weerarkan gaadmada ah ee lagu laayay ciidamada dowladda federaalk soomaaliya kana dhacay waddada dheer ee aada deegaanka darusalaam qaraxaan ayaa qayb ka noqonaya weerarada sii kordhaya ee ay haatan kooxda ururka al-shabaab ka geysanayso caasimada soomaaliya ee muqdisho xili ay dhankooda howlgallo ka wadaan ciidamada dawladda federaalk soomaaliya si kastaba weerarkan ayaa ku soo aadaya ayadooo weli hakad ku jiro dagaalka ka dhankaa ururka al-shabaab ayadooo la filanayo inuu wejiga labaad bilowdo kana bilowdo gobolada dalka gaar ahaana galmudug